waan wanagsan daawadayaal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeye soomaaliya waa maalinimo axada taarikhduna ay ku beegan tahay obishatoaadqodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a kooxa hubaysan oo lagu qabtay magaalada muqdisho iyadoo maalmihii ugu dambeysayba xaalad amni dara ah kusoo badanaysay magaalada muqdisho taasi oo ay geysanayeen dabley hubaysan oo markaasi haytooda aan la garanaynin iyo xiisad xoogan oo ka dhalatay raggaasi lasoo qabtay iyo weliba odayaal kusugan magaalada muqdisho oo sheegay in beegsi lagu hayo beelahooda iyadoomaamiiugua a hawlgalladii ay fulinayeen ciidamada booliska ee magaalada muqdisho gabi ahaan baa howlgaladoodii dib loo dhigay isla markaana lagu wareejiyey howlahoodiina ay qabanayaan ciidamada duufaan iyo ciidamada nabad sugida ee sida tooska uga amarqaata taliyaha hay-ada sirdoonka qaranka nisa mahad salaad iyo cabashooyin waaweyn oo kasoo yeedaya ciidamadaasi iyo iyo weliba cabsi xoogan oo ay qabaan siyaasiyin ku sugan magaalada muqdisho iyo guddiga xuququisaanka qaramada midoobey oo war kasoo saray howlgallada ay fulinayaan ciidamada nabadsugida ee sida tooska uga amarqaataa -dsirdoonaeeqaranka nisa ciidamada booliiska somalilan oo gacanta kusoo dhigay nin ajanebi ah oo dilay muwaadin somalilan islamarkaana ku dilay hotel ku yaala magaalada hargeysa sababo la yaableh oo ninkaasi uku dilay ayaan idiin soo gudbin doonaa maxay ka wada hadleen wasiirada arrimaha dibadda ee wadanka soomaaliya iyo imaaraadka qodobo dhowra oo xasaasi a ay soo qaateen ayaa sidoo kaleeta warkeena ku eegi doonaa dambaal siyaasadeed oo taliyo odawaa iyo wasiirka gaashaandhiga dowlada federaalk ay soo gaarsiiyeen axmed maxamed islam iyoqodobodhw ay ka wada hadleen kulamadoodii ugu dambeeyey ay ku qabteen magaalada kismaayo xaalado cakiran oo ka taagan magaaladaasi odayaal dhaqan iyo weliba nabadoonno ku sugnaa magaalada kismaayo oo xabsiga loo taxaabay iyadoo weliba qaarkood la sheegay in ka badan toddoba beri in ay xabsiga ku jiraan iyagoo wax maxkamada aan la geynin xisad xoogan oo halkaasi ka taagan iyo weliba xaalada cakiran iyo beelaha qaarkood daga kismaayo oo oloolo ka dhan ah axmed maxamed islaam bilaabay islamarkaana sheegay in ay dagaal ku qaadi doonaan habelada dhexe ee mas-uuliyiintii ugu sarreeya dowladda federaalk ay kusoo qulqulayaan saraakiilsa sare oo maalim walba soo gaahaya degmadaasi iyo mashaariico waaweyn oo madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu sheegay in laga hirgelinayo iyo weliba khilaaf xoogan oo ka dhashay mashaariicahaasi iyadoo lagu tilmaamay madaxweyne xasan sheekh maxamuud inuu arintaasi ay tahay mid qabyaaladeysan isla markaana degmooyinkii ka mudnaa iyo weliba magaalooyinkii waaweynaa ee dalka soomaaliya ee horey ugusii jiray aan laga hirgelinin mashaariicaha laga hirgelinayo degmada cadayle oo shn i noay haysteen ururka alshabaab qodobadaas iyo u kalo faafasanayaad warkee kaga boganoon hadu ebd balse waaasi qadar usmaka codsa ha soogaa mqaagsa aragti nogu reeqybt otgnagsoobidka maadce la jogitahasa aynu ku bilownay maalmihii ugu dambeeyea magaalada muqdisho waxaa kusoo badanaya dabley hubaysan markaashaybtoodan la garann kuwaas oo dilal dhac iyo boob iyo wlibakofsi ka geysanay gudaagobolka banaadir ciidamaduufaan sitosg aia iyo waliba ciidamada booliska oo isku dhafa ayaa habeenadii ugu dambeeyeyba howlgallo xoogan ka waday degmooyinka gobolka banaadir taasi oo ay baadi goob ugu jireen kooxaha hubeysan iyo waliba goobaha laga soo abaabulo iyadoo waliba ay taageero ka helayaan dhinaca shacabka islamarkaana goob walba oo markaasi ahbaar loogu sheego ku aadan in kooxahani ay ku jiraan in ay weerar ku qaada hayeen qorshaysan oo si wada jira ay u fulinayeen ciidamadaasi walow howlgalladii ay samayn jireen ciidamada booliiska la dhimay balse si isku dhafa ayaa la sheegay inay howlgallada u fulinayaan xalaytoabaaro afar saac oo habeenimo howlgal ay si wada jira u fuliyeen oo ay ka fuliyeen degmada warta nabadda ayaa lagusoo qabtay dable hubaysan oo la sheegay ina ahaayeen dablydii ka dambeysay dhaca iyo weliba dilalka ugeysanaysay dadka soomaliyeed kusugan magaalada muqdisho raggan hubaysan ayaa iyaga iyo hubkoodiweliba gawaaridoodiiba la qabtay iyagoo markaasi la sheegay in ay ku hawlanayeen sidii ay dil iyo weliba dhac ugasoo geysan lahayeen magaalada muqdisho ciidamada ayaana ahbartaasi xiliyadii ay kasoo baxeen goobihii ay ku dhamaaleysanayeen helay kadibna waxa ay u istaageen bar kontrol markaasi ay doonayeen inay ka gudbaan waxaana halkaasi ciidamada booliska iyo kuwa duufaan ay kusoo qaqabteen raggaasi hubaysan oo la sheegay iniyagu ka dambeeyeen dhibaatadii xooganayd ee ka dhaceysay magaalada muqdisho sidoo kale degmooyinka kaleeta ee gobolka banaadiriyagana waxa ay la daadaadhacayaan dhibaatooyin xoogan oo sidaasoo kaleeto uga imaanhaya able hubaysan oo markaas abtooda an la garanncdamaayaan baadigoob ugu jirasidiigaiaa xasilooni iyo amni loogu soo dabaali lahaa guud ahaan gobolka banaadir oo isagu noqday goob markaasi halaqgaleen ah oo dhibaatada ugu xoogan marti gelinaya iyadoo kooxaa argagixisadana qaraxyadii iyo weliba waxyeelayntii miinooyinkii iyo bdhagarihii ay u maleegayeen shacabka soomaaliyeed ay la daadaadhacayaan dhibaato xoogannaa i ka taagneyd ayaa waxaa ugu soo darsamaysa dabley hubaysan oo markaasi toogashooyin iyo weliba dhac iyo booba ka geysanaya halka dhalinyarada ciyaal weerada loo yaqaanana iyagana ay ku dhaqaaqeen muuqaalo aad naxdin ugeliya shacabka soomaaliyeed oo lagu baahinay baraha bulshada kaasio ay ka duubayaan gabdhaha yaryar intii ay afduubtaan sixooga markaasina ay ku faafinaaan baraha bulshada magaalada muqdisho waxaa -ha, hada ka socda dhadhaqaaq xoogan oo mas-uuliiinta ugu sareysa ay wadaan taasi a doonayaan in gebi ahaanba lagu soo afjaro walow odayaal dhaqan iyo weliba siyaasiyiin ka aragti duwan maamulka ugu sareeya dowlada federaalk ay sheegeen inay jiraan bx lagu hayo iyaga islamarkaana ay cabsi weyn ka qabaan ciidamada taliyahahayada sirtoonka qarankanisa ka amanaata balse dhinaca kale waxaa socda dadaalo xoogan oo la doonayo in ammaan iyo nabadgelyo loogu soo dabaalo gobolka banaadir oo xaaladiisa ay bilihii ugu dambeysayba gacantakasibacdamada somalila waxay gacanta kusoo dhigeen nin ajaanabi ahaa oo dilay muadim somalilan isla markaana ku dilay gudaha somalilan gaar ahaan magaalada hargeysa hotel ku yaalaaaaslaegaaaaa

du furtay oo guud ahaanba enageyiga somalilan ay kusoo qulqulahayaan magaalada hargeysa ayaa la sheegay inay martigelinayso in ka badan konton kun oo ka tirsan qowmiyadaha etoobiya ay ka kooban tahay islamarkaana halkaasi ganacsiyo kala duwan ka wada halka soomaalidii ku sugnayd gudaha hargeysana lasoo tarxilayo oo aad moodid soomaalidu inay dhalasho iyo weliba dhiig aysan wadaagin islamarkaana ay ula dhaqmayaan hab aad u falxun oo weliba hantidooda la sheegay in la bileelaqaysanayo oo la boobayo إلا أنا يا يعني مغفرة وحي صوت الحيشي دات آذوت رمضان oo kasoo jeeda koonfurta soomaaliya taasi oo ay ku sheegtay inay yihiin ajaanibhalka ajaanibta etobiyaanka oromada oo weliba ah dad aad u dhaqan xun isla markaana aan ahayn dad wax soo saarkooda gelinaya gudaha somalilan ay albaabada u furtay isla markaana ay ka ganacsanayaan dhaqaalaha ugu badanna ay ka samaynayaan gudaha somalilan ninkan muwaadinka dilay ee kasoo jeeda qowmiyada orommada ayaa la sheegay in in ka badan toban sana uu ku noolaa gudaha magaalada hargeysa isla markaana uu ku leeyahay ganacsiyo isagoo waliba markaas baeer ahu dilay muwaadinkaasi soomaaliyeed ee somalilandhanka islamarkaana ku sugan gurigooda ama goobtii uu markaasi ku dhashay ee magaalada hargeysa wasiirka gaashaandhiga dowlada federaalk soomaaliya iyo weliba taliyaha ciidamada xoogga dalka soomaaliya taliyaoda oo shalayta soo gaaday magaalada kismaayo ee maamulka jubbaland ayaa halkaasi kulama kula qaatay madaxweyneha jubbaland axmed moxamed islaam oo runtii dowlada federaalku iyo weliba aqooyahanka soomaaliyeedba ay si weyn uga tabanayeen waxyaabo aad u tirabadan isla markaana lagu tilmaamayay inuu isagu qayb ka yahay curyaaminta iyo weliba dadka ama mas-uuliyiinta sidoo tooska u hortaagan in dowladda federaalku ay horay u dhaqaaqdo ururka al-shabaabna dagaal xoogan lala galo maamul goboleedyada qaarkood aya dowladda federaalku waxay tilmaantay inaysan raalli ka ahayn intooda badan in dagaal lala galo ururka al-shabaab halka maamulo dhowru un ay iyagu dagaal kula jiraan ururka al-shabaab isla markaana ay gulo waaweyn ka gaadheen deegaanadii ugu badnaana laga qabsaday maamulka jubbaland ayaana kow ka ah maamulada iyagu lagu eeday inay gacan saar la leeyihiin ururka al-shabaab isla markaana deegaanadii ugu badnaa ururka alshabaab ay kunelyihiin iyadoo shabaab la ogsoon yahay inay haysato gobolka jubbada hoose iyo weliba jubbada dhexe oo mintuulo iyagu ay markaasi ay maamulaan maamulka axmed maxamed islaam oo in ka badan saddex iyo toban sano kursiga ku fadhiya ayaa lagu eedaynaya in aysan qaadin wax hawlgala oo lagula jiro ururka al-shabaab isla markaana aysanba jirinba wax ajenda ah oo uga yaalo ladagaalanka ururka al-shabaab oo shacabka loosoo bandhigay iyo weliba dadka danaynaya in deegaanadaas odayaal dhaqan ka soo jeeda jubbada dhexe ayaa maalmo kahor shar la qaatay axmed maxamed islam madaxweynaha jubbaland taasi oo ay ka codsadeen inay ciidamo ku urursadaan ayna qoraan islamarkaana ay saldhig ka samaystaan duleedka magaalada kismaayo taasi oo ay sheegeen ina kacdoon shacab ay halkaasi ku abuurayaan oo dagaal lagu qaadayo ururka al-shabaab axmed maxamed islam ayaana odayaashii qaarkood la sheegay inuu u masaafuriyey magaalada muqdisho uu halkaasi u ka tuuray halka qaybta kalena ay xidhan yihiin dhinaca kale odayaal iyagana beesha majarteen markana kasoo jeedaba ena magaalada kismaayo ayaa iyadana xabsiga ku jira in ka badan tooa beri taasi oo lagu eedeynaya iyagana in ay dhadhaqaaq ka bilaabeen magaalada kismaayo odayaashani oo ka kooban dhowr odayaal islamarkaana beesha harti ka kooban iyo weliba odayaal iyagana jubbada dhexe kasoo jeeda ayaa xabsiga ku jira islamarkaana la sheegay in gebi ahaanba ay ka aragti duwanaayeen madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam waana arinta ay odayaashaasi markaasi u xidrhan yihiin halka qayb kalenaaa sfuriyeyjubbalan oo loo diray dhinaca magaalada muqdisho waftigan uu hogaaminhayo wasiirka gaashaandhiga dowladda federaalk iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ayaana waday dhambaal ka socday madaxweyne xasan sheekh maxamuud taasi oo lagaga codsanayo axmed maxamed islaam in uu sameeyo saddex arimood saddexdaasi oo kale ah kow in kacdoon shacab la abuuro oo dagaal lagu qaado urka al-shabaab in uu heegan geliyo ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed kuwa daraawiishta jubbaland iyo weliba kuwa kale ee dowlada federaalk ee kusuga gudaha maamulada jubbaland iyo weliba in uu joojiyo cuburinta odayaasha maadaama dagaal xoogan lala galayo ururka al-shabaab in sida ugu dhaqsiyaha badan uu soo daayo odayaashasi uuna joojiyo cuburinta odayaasha iyo weliba dhaqanka isla markaana doonaya iyagu markaasi in dagaal lala galo ururka al-shabaab ee argagixisade ku sugan gudaha jubbaland dhinaca kale maamulada koonfur galbeed iyo weliba hir shabeelle galmudug intoodaba dagaal ayay kula jiraan ururka al-shabaab markii laga reebojuba بوتلان إيو وليبا معامل كبوتلان أو قيبة كميدا أي جيهين كوحا داعش بروها قلقلو أي وحالة شاقين أي أورو كداعش أي كسو جيهين إيو قد دقاق حقان حالكا كو سي كوو دبل سعيد عبدالله داني أي كمشقول كم سن أو دياش إيو وليبا سياسي انت إساقو مركا سي كوري ماضي إيو وليبا سيدي أو مر لبات كرسي غو غصو نقل وانا لبادا ما مل قبلات اي مركا سي لغو اي دين ايو اي اي كاق قابيان لدقاء لانكا اروركا ارقاق حسد اي شباب ولبا دولادة فدرالكو احمد محمد m oo saddex iyo toban sano aan wax magaalo a ka qabsanin ururka alshabaab islamarkaana maamulkiisa uu ka taliyo keliya magaalada kismaayo ee xarunta madaxtooyada kumeelgaadka ay ugu taalo waxaana arintaasi lagu micnaystay in ururka al-shabaab iyo isaga ay sheer ku yihiin dhaqaalaha kasoo baxo deegaanada markaas ururka ahabaab as ookakala tirsajubaa hoose iyo wlibajubaadhee maamulka gobolka gado iyagu horay ayay gacanta ugu sayreen axmed maxamed ilaam inta badanna deegaanada iyagaaaagaalibaegmooyia dhammaantood ay ciidamada xooga dalka soomaaliyeed ay gacanta ku hayaan tuulooyin yaryar ayaa u dhiban howlgalle xoogan ayaana socda balse gobolka jubbada dhexe iyo jubbada hoose oo axmed maxamed islaam uuisagu markaasi sheegayo inuu isagu ka taliyo ayaa gacanta ugu jirin waxa oo keliya ay ciidamadiisa darawiishta ay gacanta ku hayaan magaalada afmadow iyo magaalada kismaayo labadaasi magaalo ayeyna ciidamada la sheegay inay hadda gacanta ay ku hayaan dhinaca kale degmada cadayle ayaa maalmihii ugu dambeeyeba waxaa kusoo qulqulaya mas-uuliiintii ugu badnayd iyadoo madaxweyne xasan sheeh maxamuud xataa uu gaaday halkaasi

aana la sheegay mas-uuliyiintaasi ay sheegeen in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu ku dhaqaaqay arrimo qabyaaladeed oo qaawan dabadyal barnaamikeeni qodobadasi ayaa ugu dambeeyey tan iyo midka xigeenta ka gaadhaynana waxaan idinka tegayaa amaan allah